رئيس الوزراء جمهورية ديمقراطية فدرال كيتوبيا أبي أحمد إيه رئيس الوزراء كحجين كدل كمدن دمقى مكونن أو سو غري عاصمة ديغان كصومالة دي مقالة دي چكچيغا أي اسمي قام سراء أهلوغو سو دوويي غرون كديار دها إيقراد ويلوال sidoo kale gudiga fulinta xisbiga barwaaqe ee dalka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaasha dowladegaanada dalka ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga madaxweynaha dowladegaanka Soomaalida mudane Mustafa Muhammad Umar iyo mas'uuliyiinta sare ee xukuumadda ayaa qaabilay wafdiga deegaanka Soomaalida ayaa markii koobaad kadib asaaskii xisbiga barwaaqo marti galiyay shirweynaha gudiga fulinta xisbiga oo lagu arinsanayo danaha guud ee shacabka